هيأدي مركز تميد إلي هيأدي وسيرك إيه وسارة دي وحكم طوى خلط وإنه وسيرك تشهي هيأدا هديك لا يسكتك تاوي سب كلام وياه قال كم حيو قادي وسيرك هنكي سولا بابور أو كنتم كنتم يومي دو تاي جوكتا مركي ليه وسيرك بعد بده كوي تاجنا قال كي كايدا كتميد أو كاي لو ودنا تشنبيه عيد أنا واحد شيء ما هاي تشنبي نمدو مسألة مودي سماها nabaday kulantii haboon daawadayaal meel kasto oo ku sugan tiin ku soo dhawaada barnaamijka xogsidee on todobaadkan ku soo qaadan doono isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku yeelatay nolosha qaybaha kala duwan sida deegaanada miyiga iyo kuwa magaalooyinka iyo sida ugu dhow ee loo samato bixin karo xoolihii noolaa lagu dhaqan jiray ee deegaanada baadiyaha ay Soomaalidu taqaan amba miyiga iyo sidoo kale nolosha magaalada oo ku tiirsan noloshaasi barnaamijka todobaadkan waxa marti ugu ah xogayaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee xisbiga wadani Dr. Ahmed Shukri ku soo dhaw telefishinka CBA aad iyo aad baan idin salaamayaa horta saxaafada guud ahaanba Xamse iyo CBA ana si gaar ah idin salaamayaa maanta kulankeenan aynu ku kulanay halkan انت بدن حسبيده iyo dawladda iyo dadkeenuba waxay ka hadlaan oo siyaasad iyo iscay iyo caytan iyo jaqaaq badan had iyo goorna waxa u danta dadkeenu ma gartaano tan imi ka aynu ka hadlayneed oo kale mowduuc aan idii weydiinaysa waa mowduuc muhiim ah si aad iyo aadna waan idii soo salaamayaa waan dhawaa aan ugu horeen Dr. Ahmed Shukri waan kaaga mahadcelinayna waqtigaaga aad noo soo hurtay si aan wax kaaga weydiino duruufaha nololeed ee soo food saaray deegaanada miyiga ee xoolo dhaqatada ah oo duuinku dambeeyay ay ka taagneyd xaalad adag oo ay saameyn ku yeelatay abaaraha kala duwan ee soo noqnoqday bal abaarahan biyo xaalkooda bal warbixin kooban naga sii waad mahadsantahay Xamsow hadii aan ka bixiyo aragti sheekada oranaysa deegaanka xoolaha beeraha cimilada caynkaas ee misalan isku wada xiraysa waxa la isku yiraahdaa guud ahaan xagga cilmiga Ministry of Agriculture wadamada qaarna way isku wada jirtaa oo waa wasaarad kaliya oo meel kaliya laga maamulo kuwa kalena waa department si halka kaliya laga jaangooyinaya ay mid walba isku xidnaantoodii uga warbixiso ay uga warhayso innaga teeni waa tan oo wasaaradihii way qayqaybsameen tii beeruhu waa gooni deegaanka waa gooni xooluhu waa gooni kaluunku waa gooni mid waliba waa gooni taasi waxay keentay inaan loo fikirin si hab nidaamkan isbeddelka ahee noloshii traditionalka aydna ay meeshii kasii baxayso oo ahayd noloshii reer guuraaga iyo ahayd xagga xoolaha markaynu eegno noloshii kale ee degaameysiga ahayd ee xoolaha la dajin la degaameysi markan leeyahay kama hadlayo inaan waliba maqaaxi meel la fariisato tuulooyin badan la sameeyo waxaan ka hadlayaa in xoolaha la degaameeyo oo habkii hore loo dhaqan jiray hab ka duwan loo dhaqo oo cilmiguna sheegayo oo la isku dayo Dr. Ahmed Shukri hannaankeeba ugu fiican xoolaha loo dhaqay karaa walibana hannaankan casriga ee dunida horumartay ay uga faa'iideystaan hannaankaasi Xamsow hadii aan ku balbalaariyo waxa weeyaan horta dee waa mas'ala cilmiya oo waxa weey mas'alad dheer oo waxay noqonaysaa in dee maalmo laga sheekeeyo laakiin hadii aynu soo koobkoobanno waxa had iyo goor xidhiidh leh xoolaha ama dadkuba waa la mid ah inagu markaynu xagga xoolaha raacno noolaha iyo bay'adda waxaan la yidhaahdo ama environmentka ama deegaankaba yaa xidhiidh leh xidhiidhka ay leeyihiin baa waxa ku sii dhex jirta inay kala faa'iideystaan oo mid waliba faa'iidadiisi uu helo oo dhulkana la dhaqaaleeyo oo uu deegaankii iyo wixii helo noloshiisii uu ku noolaan lahaa oo dadka uu ka ammaan helo isla markaa iyaga oo manaafacaasanaya noolihii kale oo xoolihii iyo dadkii iyo ugaadhii iyo wixiina ay deegaankii iyo dhulkii manaafacaasanaya taasi markaa waxay noqonaysaa markaynu soo qaadanno deegaanka iyo xooluhu kaliya xooluhu sidii hore ee loo dhaqi jiray imika uma dhaqmaan oo waa laga guuray waayo dhulkii ay daaqi jireenna deegaanuu noqday abaartiina waa tan oo waxay noqotay cimilada la sheegayaa waa abaartan isdaba joogay isdaba socodka abaarta lafteeda waxaa loo baahan yahay markaa in laga sii gaashaanto
هذا كعاشان كان كعاشامان إنه إدت كنا وحلوغو شيء جيو إنه أنا حوله هرالين وأي ميل كو هيان سأنا أودي مالين وان جيدي جيو أي وقصو هران ووقت كنا ولا صعدان دين دكان كل لدكامي لدتشين يو حولها وحوجا وكيله وسارة هذا مقشية مقعيدو دكان كيو حنانة حولها يو حال الله يرادو كواسي وحصارا إن أنا حولها نجورين لكن سيدي لوجب بحلها جيديجا أي حلو جليان جور ولو أبارد عذبا إني ديك تحدران تهدان سود ويو وحلا سمينا يا دول بيرد بلا سمينا يا إنت روب كده أيو مثلاً هدي كلام ريج بالله قدو يد دوا دولة دين هب دولة دين لو سمي يا جور ولو إنت لا بيرش قيسا مثلاً شن كيلو أفر كيلو كلا يا لبير يا عوسك على ترى يا دبتنا والله استور جرينا يا عوسك على استور جريي وحا هنا يحولها مركا اعتماد ابارتو هذا عوسكا هدي لا يراه سيده مسيد بير بالو هليا مسس ادق وحان كاي وحان ير غلو او وحا ويهيان عوسكا مركا لا بيرو يو هل عقف ايا مركا دي نولش انت اوغو ير لغا سو قاتو مثلا انغا وحول بو انغو خوليس دقالما هينو ما انو هديو غورن دهنا هل عقف او كوون بيرها لغو قورا قودا يا وحا لغو خريا بلا اوغي قودي بيرت هلكي ها قودي ما كيبا لغا فوريا وحا لغو خنيا بلاو كاله او غوينيا اوسكي اي تاس بيرتي وحا اسني جرا بلاو كاله اسلا عقفت لفتي دي اون لغو خريو او كي دوبيي ان بنانكا او سو توريي اوسكا كدغيي خدمه خدمه اسلا عقف كليي با صدخدا بلاو با لغو خيران كاريا او عقفتا كليي با كو شقين كاريسو بيرتي كو قوديسا كو باغ باغيسا كو قوديسا كونا خيد خيريسا عوسكي عوسكي marka la xidxiro عوسكو هادي goor marka uu qoyan yahay hadii durba la duubo uu qurmaayo de hoosto ka qurmayaa waa xariga adag waa waxa gali hawo ma helaayo si aanu u qurmin laba isha la deynaya uu qalalaya markuu qalalana waa la duubaya duubista marka la duubo waxa loo sameeyaa store ستورك وما هاي ستور وينو مكلي فلا سمين مايو داري وين لدرس مايو واحد عدنا كعدي واي عد وحبي يليسا عوسكا لحمتن كلا إياه دبايش أنا تنبية على قدي جايا ستور وينو تشين كذا برد مثلاً هوست أنا كسب ريسن إسلس بيركا هدي وقبضنا وحيل لاو إيمان إسا إسا جانا لوحام بالو قدي جايا كربا لوجا يرقى ضيا عوسكا سيدا لو بيرو أو ده هدي سيلو إيجو أن أهين بين ده إسا جلفتي ساك على خرشي يرانا يا aya waxaa la siinayaa xoolaha si aanay u guurin qofkii markuu doogii cunay gugii aws arigiisi cunay halkii abaartay markay timaado uu guuri lahaa gaarigu buu xaysanayaa awskaasi kulba masaafadu inta doontaa u jira daro wadanka dhawr meelood baad la dhigi doonaa hadii la yiraahdo awskaasu soo qaadayaa birtiisi umba xoolahi lagu qoodinaya biihiina waa loo keenay waa loogu daraya taasi waxay markaa daweeyneysa example aan ku siiyo aan ugu soo joogay Dr. Ahmed Shukri inta aan ku saalaha u galin dhibaatooyin fara badan ba ay bulshada haysta wulibana xiliyada jiilaalka abaaro ay jiraan wulibana ay noqdeen abaaro isteba jooga maxaa keenay in ay bulshadu iyo xooluhu ba ay noqdaan kuwa u nugul abaarahaas waxa keenaya xooluhu iyagu dema tashadaana waa loo taliya hadii loo taliyana dadkan dhaqanaya iyo dadka u masuuliyinta ah ee ama u dawladda ama u waxahay dunyadu imi ka cilmi bay adeegsataa neefkani xoolaha ah dawad qoodinaysa wad haynaysa abaarti baa u maynaysa ta kala u maynaysa masuuliyadu qof neefka ma saarnay qofka ay saarantahay iyo wixii kale hadaba habkan cilmiga ah ee imi ka markaynu soo koobno loo adeegsanaya wuxuu noqonaya إن نفكي ده مسؤول لغاية هاي مسؤولية دي سي أما شخص جا جوجا هسارناتو أما بس الدولة ده هسارناتو إيه هاد بقى وسارة ده قابل سنة إدبا كمسؤولة إداس أي أمر كا أي تاي إن نفكا عمله ده يسبدل يس يو أبارة هاد أي يو حردم با أي وجو مسؤول نقطة وانا قال لبرتي سالو قوديو أي أن تبان جيد للحرار إنه إن وده حدا بقى كسيد إنت أما ده هل كتير يبغى يحكي وياي مركا إن دي بقول نقطة أبارة oo isla mowduucaynaa marka ay inta badan riiqdeeda ama dhibaatadeedu ay soo noqnoqoto
dadkii xoolo dhaqatada waxay sameeyaan inay xoolahi u raraan deegaano aad u fogfog kuwaasoo dhaqaale fara badan uu kaga baxo dhibaatooyin fara badan ay ku haleelaan bal iyaga duruufahoodaasi sidee baa loo badbaadin karaa naftooda iyo xoolahan ay dhaqanayaan labadaba intaana sida loo badbaadinayo u gelin xamsow aan ku sheego example aanu ugu ku soo dhawaaday wasaaradda oo aan ka shaqeyn jiray wasaaradda xanaanada xoolaha example aan arkay intii aan ka shaqeynayay baan qaar kood ku soo qaadi waxaan arkay misalan 18 kii oo kale abaar baa dhacday abaartii anaguna waan shaqeynayno deeq dhaqtaraan oo ahayn ood weyne iyo meelo ka shisheeya laga guuray waxa lagu sheegay xagga iyo gabiilay xaggaas dadku u guurayaan iyo xoolaha waxa war dabadeedna halkana waxa loo yimid nin xil dhibaanaha geel u leeyahay intuu salaxday ka kaxeeyay wuxuu geeyay ijaaro meel la yiraahdo ijaaro oo gabiil ka hooseysa ninkii xil dhibaanka abaa yidhi waan iyo raac oo geeli baa iga bukee iisoo daweeya geeli markaanu u tagnay meel agtiisa abaa waxaan ugu ku aragnay ilaa 8 neef intaanu geeli aanan gaarin oo arya oo lugta wada taagayo oo dhintay xalay oo kale waanu aragnay waanu ku baydhnay waxaan ugu niyo adiga badanay dhintay balan ku baydhnay waanu ku baydhnay nin baa jooga meesha ninka ari kalena wuu xireysan yahay ninkii aanu aragnay ee aanu iyanu wareysanay waxaanu ku niyo bal waran oo nabad buu adigan maadaa la dhintay oo haa buu yiro xageed ka keentay oo wuxuu yiri waxaan ka keenay harasheekh meel la yiraahdo oo degmada ood weynaa oo imise geedi baad soo guurtay dee 12 geedi buu soo guuray imise waa adigaagu iyo wuxuu yiri 380 neef baan watay 380 neef boqolkii hore u dhinteen hortayo 80kiina waa kuwan saakaanu arkayna ee jiifo isagaa noo sheegaya marka waxa u harsanaa 200 labada boqol ee u harsan laftoodu waxba kuma noolayn way taag taagnaayeen xerada hortooda wax dhaqdhaqaaqiina ma jirin isaguna dee dhimashuun buu ka eegayay waxaanu nidhi warniyo haddaba maxaad siisaayaa dee halkan aad ugu keentay wuxuu yidhi halkan dee waatan oo waxba cawsi yarbay markii hore beeraha xaab baa la sheegay xaab ku hadha beeraha beertan aan u iibiyo ay xaabxaabayeen xaabkiina wuu dhammaystay dabeetana wuxuu yidhi gebilay baan tagaayo waxaan ka keenaa jooyad qamadiya ama garowa ama aduu midhahaasa carabikhi arabkhidina waxba uma tarayso oo dee waatan oo waad arkaysaa buu yidhi oo kuwaa wada taagan ilaa berito waxba kama gaarayaan dee idinka dhakhtareedda weeye buu markaa isagu naleeyahay dee caqligiisii annagii dhakhtara ahaan dee de waanu sidnaa aanu geelaa iyo ugu tala galnay xoolaho dhan se daweynaysa laakiin dawadaanu sidnaa adhigan waxba uma tarayso dhimanayo oo dee adhigani from the beginning basekii buu kasoo xumaaday markii ood weyne laga soo raray ee la keenay abaar abaar u guur weeyeenoo waqtigu waa jiilaal dee gebilina abaarta tan ka jirtuun baa ka jirta isagii dhibaataa ku dhacday kaasoo kale masalan markaanu saa u aragnay annagu riboort baanu leenahay laakiin dawooyin aanu siinayno oo dee dawo gaajada daweysaa ma jirto laakiin dawo xanuunka daweysaan anagu markaa sidanaa dawadii gaajadu markaa waa inaanu riboort qornaayo nu geynaa wasaaraddii wasaaraddii waanu geynay riboortkii waa 380 neef buu ninkaasi watay halkaasuu kaga dhimanayaa wallaahi waxyaalahan anugu ka xanaaqay bay ahayd oo cid nagama hoos qaadin ficlan riboortkii nagama hoos qaadin laakiin baahidu waxay ahayd markaa in caws iyo biyo uun adhigaa loola ordo inta dambe waa la badbaadin kari lahaa ahmed markay tan oo kale aad ka sheekaynaysaa ay dhacdaba siyaasad guud miyaanu qaranka somalilan ka lahayn siyaasadda guud adeer horta way jirtaa oo dee afka waa laga yidhahaa way jirtaa laakiin maanta ahaan xaaliyan anigu masalan soomaaliyadii horena waan ka shaqeeyey wasaaradda deegaanka iyo way isku jireen xooluhu deegaanka laguu sheegaya wasaaradda deegaanku waa dhirti iyo daaqi un wasaaradda xanaanada xoolo iyo dhirti iyo daaqaa la odhan jiray haddii imikale la yidhaha wasaaradda deegaanka iyo xoolaha ama xoolaha iyo deegaanka kulba saad u tidhaahdo waxba horta isma yeelayaan amarkooduna inuu meel keliya ahaado xoolaha iyo cawskooda waa mid jirta weeye example markaan ku siiyo berigaa cilmigaa la isticmaali jiray anu waxay tahay oo imika dee qalabaday naga qaaday imikaabu cilmigu badan yahay wax qalabaday naga qaaday ma garanayo laakiin nin la yidhaahdo maxamed muuse cawaale ayaa jiray maxamed muuse cawaale wuu nool yahoo anu nolol baan ku ogaayo imika wuu joogaa wasaaraddan deegaankana ninkii aasaasi weeyaan
ولي جي عليه بوحوها نين كسب بحي الملاها لحد النادي كسب بحي كام عد إنجليزا أما مريك مريك بوها تبي تروحوها the only ranger توجا إن سوماليا بقى نين كيلي هاي سوماليا أردن تقوية قانية لو حلوي دين شري أقسم واحد أنا يسقى ولي جيبها أيها هرجيسة توجا وحلو حلو يديني أنا يعني تشيل مثلاً واي إكسامبل هذا أدار كيسو إن إنه نويسك ما قرنا إسا حيمة إنه إنه ودو خلا دو أردينه مركا وح ولا بعلم جوي أنا ودت كي دجان كي يحولي أنا جاي مك حسبي أهم بولا سيجا يجو وح ويان دجان كي يحولها إنه نويسك علنو إنه العلم أودانه وأنا ما يلاها دلكو كبا بايو أما وكدس مكروي حولها يدجان واي دتك هذا حوله دي فربحان معناه وعيروبين وياب سومالي هذا عيروبيننا أنا أي دونو ده أفر نو حاجة وحكة كان كأنه بدأ عدول حاجة يستمو يعني تذكر كلاوي بابا يعني ما يعني ما نولان كريان هدي دكان كي حلو كده يعني. وات هاي أحمد شكري يا ويا رجني ما دير بدو ليه ظهري ماها حولها هي دكان كلاوي ضبا وقت دير نواد كسر شقي سي دولدي هراء سوماليا هي سومالي لامبا هي سدوك على دلك إمارات كعرب تبا إن سومالي لان لفظ دبر وحى وارد قاله هذا حوله النوم حوله النوم لانا دبعت تفر بدن أي سوء شهدي أو أي ككوت هاي أبارهن شوكت ده ولي أنت أقول كهجاء كلن بيسكوي مادن دتك عقوني هندا دولة ده أو لجوا ده هاللي أم بل لقول فجوري دبعت تدم كهبستي ديجان كأي حوله ما دامو يهين لبا أنكل مارمن سحل لوجو قارو حمزة واد ما حسن توا سؤال وناكسن لكن وحوي يعني النجا إمك سومالي لان أهان وسارد باقف شو جا مثلاً وسير كي هاي وسير كي وحورنا يا وسارد دي يعني لبسو قادم بهدي وسارد دي لبسو قادم وسير كي بلا تعب تحسنا وخلد وأنا جاي لما تو وحن قلت شيء ده مثلاً وسارد ده حنانة ده حولها أما ده حنانة ده بس كده فو حولها تكاد سوء علم جاوي هاي وقانون تعطوا تاعي نو يسيره وقت جات شو جمر كه أي حناقة يا كودانا بها هذا كوي مك شو جي كهرو شو جي به واسكو هذا ميت ويسير كمر كه وحوي يان يان لبس سوق قادن له وساردي ده أدرين تو كل ما قبته أو وكرش هيكيو أو هرت تاع شيء كذا مرد عضو وسارد والله تجا ما نلحق ديت بوح اللي يدي حنانة حولها دقايله دويري هاي هدو يري هاي ميسانية دي كويرت هاي أنو قوان كتشوابو حنان أهاددك أولن لها ميسانية دي حنانة دي حولها هلوكر بيه لكن ما نوران ما نوران هلقو دي تشوتيان دي صوبت أنو إرينو حايا هاي إيه وسير كأمد دي مدح دي لقية ماشا وسير بيان رولي دي دي أقاسمي قودية مدح با كل لقية إد با كم مدحة هدي دقان تاية هدي تاية يعني حولها با إد دان كم مدح دا هاي وسارد دني imika wasaaradeena marka tagto waxaad moodaa tii gobolkii berigi aanu ka shaqeyn jirnay ee dawladdi hore ee siyaad baray tii uu weeyaanu intii uu baa wasiir ku dhufay wasiirada Soomaaliya ku hayaa laakiin wasaaradu dawa wasaarad qaranay waa inay balaarata waa inay fikrad keenta waa inay dhaqaalaha badan ee miisaaniyada wasaaradu ugu kordhayaana wuxuu ka imanaya waxan la kordhiyo لكن هدي انتي اون وسيرك وميسانية دير كو هايو مركانو يان لو كردين دي مابانا دي با حالكي كا هيدنا نراهدو يان وارحولا هالور رونا ده لو كردين واي وحولي غاريا ميشراني وميساني دو سير لو كردين ميساني دو سير لو كردين وحبي نوتر ميسو اميكا واحيا وسارد ده واحد عافماتكا واحد دلان روغا اوكالا ايه داتان عوزكا ايو وحاسولنا ايه بيرا هانا دنكا حيرانتا ايه چرتا waxa jira oo digaagii iyo loodi iyo waxaan iyada beerta waxdaas maba jirtaba waa mar ay irbada qaataan waliba faawdo siiso oo ay wax soo yar taltalaal iyo wax waliba hay'adda faawda ayaa markaana u dhiibto ku sameysa marka aadan wali waxay naga maqan cilmi bay baratay dhalinyarteenu fara badan 600 oo dhaqtar baa jooga wasaaradda 600 oo daaqan iyo waxan bartayna waxay joogan deegaanka laakiin cidii isku habeyn lahayd waxan ayaan meeshii jirin haday dawladda sare tahay iyo haday tu wasiirada tahay iyo haday tu kala tahayba wadada aynu marsanahay iyo wadada ay cilmigu inagu hagi laha ee aan ka hadlaya yaan isbalahaynba ee miisaaniyadu ku kordhi lahayd ee waxaanu ku kordhi lahayd waa simbuli waxa weeyaanu baalahan wasaaradu muunin kale badanaya haduu garanayo
هي لان والبا مركو ميسانية ده سوق مثلا دقائق بعد دي ساي سايمك طبعا كنو ميلو دقائق ديريس عمال لابال بقولو كنو ميلو دقائق لابد بقولو ميلو كنو دقائق دي ميسانية بي لينو يوطان دي ساسي ميسانية دي بدن حولي وقو إيمان إيسا بيرهان كوشيغي يأوز كان البيرية دولة دي بالو ويديني ميسانية دي بقو إيمان إيسا أو ده كوغو صوبة دان إيسا دي وسيركي هدي أنو إساقو ريمي إيه مقال بانتو لحريرو هب علمي أنو وحقو كردينينين ميسانية دي حولها اللو كردية أفكا لغايرا دوا ندام ريمي أن أحمد شكوري سؤال كلايا دونينا كاوي ديو ريمه ديغان كا الدنيا دوما انت بضانا يكاها الله يسو يسبدال دي دا لبنايال نويهين دادك الصومالي دا يديغانا دا الصومالي دوبا انت بضان هايدو كالدوما بادالك يمادا ديغانا دا عمران وح هورو مرو يكا سميان ميتشري لكن انت بضان وح لغودا ليلا اني لعاق عدانا يكا عانتا دادك كسيان بلا ريما هاسي بل محاكو لموغتا سامين نوعية يكو يلان كرتا دادكي حولا دقاتا داها نولوشين اي كتير سانيد هر دادر وي كو يلان ايسا ايو دي ديگان كي ايك امي كدد باد مقاشا لايلا هدو وارد حولا يال وقيدا هايشي دايال ونف باو قيني سبي هدنو كورنا يال يوي هدين لفيو قيسي هدين لسامييو مسالا بيرهان انكو شيغي داقا لغا بيريو dir telef deediyo iyana wax lagu tarayo la tirtirinayo la beerayo shaqaalahan halkan idii ka shaqeyn lahay kuwi daaqan iyo dhirtan dawladdu u diri lahayd ka shaqeyn laha ayaa deed xul shidanaya marka iyagii daal xawra in alaada u cilmiyo oo u aqliyo u dawladahi waxaad sameeyneysa dirti baad beerisa oo dehayadahan iyo waxba isku dubaridaysa lacag waa la helaya kuwan dhulayaasha laftooda 200 ha noqdaan 500 ha noqdo beerta aan kuleeyo waa 4 kilo iyo kalo aan awsba laga beereya iyo cagafiyadeeda bal inta shaqala ka shaqeynaysa ka fikir in la inta dhulay tan ka shaqeyn lahayba geedkana u badbaadi laha laakiin dadku waxay leeyihiin lacagta yar ee hay'addu siinayso ay bishi ku sugeeyeen hadaba hay'addu ha bixisa laakiin waxa way hay'adda inaga waxa xukumeysa dawladda haday hay'addu xukunto wasiirki khalad baad deej jira marka dhulayna uu soconayaa wax walba uu xirimayaan arigina uu lagu baabaayaa wax walba uu baabaayaa laakiin wax weeye hay'ada way ka intee lacag wii jahaysi halkan beer nooga qod 200 ha een dhulayaashana wuxuu loo deeyeen waxan wasiirki isku dubarida ama ninkii daa wasiiru ma leeyahay masuulka isku dubarida oo wixii cilmiyan daa u dhigi karaya hadaanu isagu cilmiyan u dhigi kareyn marka waxa noqonaysa in wasiirki ay xukunto hay'ad example baan ku siinaya waan maqlay sheekada laakiin inuu wasiir u ahaa ma garan karo nin baanu sheekaysanay maalin cadaana oo nooga sheekeynayay xoolaha iyo waxaas seminar buu noo qabanayay waan hoos baan isugu dhignay aanu inaan dibadda joogi jiray iyo waxbaan ka sheekeyo Norway baan xataa ka sheekaysanay meelo oo waan soo maray dibadda wuxuu igu yiri sheeka jirtay buu yiri nin wasiira iyo waxa uu yimid buuri laba nin oo cadaana wasiirku waa Soomaali dibeetana waxay dhahayeen hay'ad baan wadnaa hay'ad baan wadnaa markii ilaahdeen ayaa wasiirki uu yiri waa yahay oo nimankani markii wasiirkan u soo gelayaan de waxa moodayaan kuwii dunida waxa oo gabigooda ka hadlaya ka imanaysaba way wasiirku baawar buu leeyahay madaxdoodo dhan baa baawar leh oo baawar ilaahiyahiyo iyo baawar isagu uu deelayo mansabkan loo magacaayay baa jira haddii wasiirki adeegsan waayo baawarkiisiina gaalkan yari ishuu ku gelinaya markaaba dabeetana gaalkii ninkii aduu iska baqbaqayo ninkii u tagayo waxaan u qabanaa waayahay buu dhahay xafiis bay samaysteen maalintii dib wasiirkii ordaya u tagay baa la yiri laba gaariga kariista buu ku yiri gaalkii muxuu ogaaday wasiirka hankiisu laba baabuur oo konton yoomiyadoodu tahay joogta markii la yiri wasiirkii baa dibadda ku taaganna gaalkii kaayda ka timid oo uu kacay la wadnaa jannibiyihi ciidana wax dishe ma aha ajnabinimadu masaad moodaysa maaha hadduu ninku ajnabi yahay cid wal oo inanta yareysa u socoto ka baqanaya marka wax kale inuu ugu yimid buu moodayo la xisaabta al wax weyn buu moodayo markaasuu dabeetana ninkii wasiirka waxa la yiri gaalkii kaca fadhiistay wasiirkiya waxbuu iska hagaajiyey wuu boodbooday waa kan dee amaruu ku siinayaa waxbuu ku diray hawl buu kuula socdaa buu islaamu wadanka buu kaa saarayaa bade wasiirku wuxuu yiri laba gaari shaqadiisa maydan bilaabin ha laba gaari igu dar oo ma garanaysa Land Cruiser ee ugu dar shaqada waa yahay waa labadii gaariba xag hor u ka qoray ilaa wax dhib kula maahay wax ka weyn buu ka fikiray iyo qarannime
dibeed tan wuxuu yiri war een sidan marka markad sidaas oo kala aragto حتى واحد سك دينيس أين هذا الشوط هذا الكاد سك دينيس هو هالك إنه مستوى هنا كتو صيصة مستوى هنا يده كتو صيصة إن جست كلا أحمد شكري مركا واحد نقص على هاي بح جلا هاي أدي مركا يتميد إلي هاي أدي وسير كي يي وسير دي واحد كن طوى خلط وإنه وسير كتشه هي هاي أدي هدي كلا يسكتك تاوي يسب كلام وياه ودن تي ودن كاني ودين تذكر هري حول نقطة ذا بحول راعة ذاها waxay dhaqan jireen xoolo kala duwan sida geela looda iyo ariga oo ariga inta badan waxay ku ilaalin jireen geela maadaama uu geelu yahay mid dhaqaale far badan ugu fadhiya manficiisuna uu badan yahay laakiin nolol maalmeedkooda kale ay ku dabar jireen nolosha maanta way isbedeshay dadku waxay noqoteen qaar kaliya geeli raacanaya ama loo raacanaya ama ari raacanaya duruufihii heer waxay keentay in xataa dumarkii xoolaha si raaci jiray ay magaalooyinka soo galeen oo aad arkayso in maqaaxiyi yar yar magaalada darafiyadeeda amba tuulooyinka ay soo galeen iyada taalifteedu miyaanay ahayn saameyn kale oo ku soo foole deegaanada isku xidhan sida magaalooyinka iyo miyiga ma aad arway tahay horta waa su'aal aad u wanaagsan haddaad masalan imika eegto adigu waad yar tahay neefka geelahay Soomaalidu waxna waa kala yibsan jiray waxna waa kala bedelan jiray dhaqankii hore 12 neef oo ariga intaan u maleeynaa imiga ma hubay ayuu u dhigmaa neefka geeli haddii misalan adna aad geel haysto aanan aanu hal u baahdo arina aan haysto 12 laxaad baan ku siinayaa ama riyad oo markaasaan neef geela ka qaadanaya ama ka badan aanu intaas aan imiga ku qiyaas karaya dabadeedna waxaan ku leeyahay halkan aan ku leeyahay habkii baynu baal marsanahay deganaanshaha يا وحو كينيا إني دولتي بليس بدن قرتو إن دباتة دي بدتو إن تد كسوق جلان إن دباتة دي كلها حتى ديمية دي دو مركي يفسوق بطان وح كينيا دت كمرك اللوج هين وياه هدي دت كن اللوج هين كرايو أو حبب كودي ثمي نما أي دقن شرينة هراء إنت اللو بدلو حب كان عصب كان لقب صدى الليلة oo waniga kula deedad ki dhirta beereeyay gubeeyayna waxa laga dhigaya kuwan beerta beereeya arigiina waa kan uu cunaya halkan uu ku turmayaa subagii aan ibi dadkii abayaan sabab degan maysid laakiin hadaynu isla wada iimaan beelo oo magaaladii lagu soo gurmo de magaalada nafsuqiye waxa ka wada bidanay tuuga iyo balaayo xumaan oo dhanba ka abuurmaysa bilayska badiya maxayga badiya dhaqaale looma hayo bilayskii iyo xil badinay ma garanaysa laakiin waxa ka wanaagsanayd dariiqan inaynu marno xoola dhaqata inu originally ahayn inagu waayo wadan waliba waxba u leeyahay qaar macdanta ay qotaan qaar xoolaha ay dhaqdaan qaar waxyaalo kale sameeyaan qolo waliba waxa ay ku noolaan jirtay haday ka farabaxdo cayir baa la yiraa cayirina tuugo iyo waxay ku dambaysaasina iyo balaayo iyo qof walba wixii ka warbaxay markuu magaalada soo galo misalan example baan ku siinayaa meel baanu tagnay la yiraahdo balaayweyn beri annagoo burca ka baxnay oo xoola daweynayna koobi statenkii waxaanu tagnay tuulo la yiraahdo inaa socodde inaa socodde markii aanu degnay dadkii way noo yimaadeen nin baa yiri isoo talaal ari berita aroorta way aanu loo talaalkiin waanu sidanaayo xiridiisi markaanu tagnay ninku 500 oo laxaad ama 400 tiradii imika exactly ma haye iyo 100 geelaba u xiraysan uu iska maashaalaysan yahay 4 hablood iyo 5 wiilo waa u joogaan oo iswada leeg oo adiga kula leeg hablina arigi be noqab qabteen nimadina geeli be noqab qabteen reer yani mutakamila on qofna ka tagin qofka magaalada tagayna inta dantii soo qabso oo soo noqdo ayay ahaayeen dhaqankii Soomaalidu kaas u hayaa asalka imika sideedii aruuraha iyo odaygii intiba way soo galeen magaalada waan huba hadaan imika markaanu baxno 20 ariya oo oday iyo islaan in yar ama in yar ayay u yihiin oo afar jiri haddii aqlaysato way ka tagaysaa inantu ama inantu laakiin to aan wali aqlaysan ayay haystaan oo aan adina kugu qaban karin waxna kugu qaban karin labadoodina waa laba qof oo daaho waaweyn annagaaba isku qabqabna 20 galneefo intaan u mudbudno iyanu ka soo noqona deshaleena taas ay ahayd maantana waatan laakiin waxaan ku leeyahay adigan uu iska tarmi 20 ka ahay qofkii weynaaya lahaana isaga la xajceelayna uu iska joogi meesiyo aabihii hooyadii cidda kaga tagi maayo laakiin nidaamkan kale ee deegaanka ahee xoolihii wax loo sameynayo cawskoodii iyo biyahoodii baa la daryeelaya dadkuna inay noqonayaan anaga 100 kii oo 100 ku huba
وأني مجال ده كسوي عيني لكن وإن لدتشيا وإن بيرها للسمايا حلو عوسم بيو بهيني بس يبيو لبضا لبضا يبو عيني يدولو ده حلس كسرتها وسارد وعم أدي كله دبتنا الله سمايا هدي الله سمايا دت كله ويشو جيا ساسي تاسيو فسقنا وبضنا يا مركا إن أقدام بين حلكو محن قنية حلكو محن قنية إن سلا أدلها هاي ميان لجوا ده هذا الميان شرر لجيه جيلين لجوا ده حضلو شرر لجلو وليبا قل أنا ذو دردار يا قيبه اسمه وضلها وينكم وح أنو جرين ينن أما أنو أقانو لهين هذا قوي مك هذا نيف كلا كوك إنه وري إني ماذا تقعنا يا أنكرا ونيف كن دوي دوان كقسم يا مك جرين يصير إن الدشانة وصورة قال وح وليبا آذي آذو لا تلنا يا إن الله أنت سومال اللي أنتوكت إيه أقويهنا كو دونا بها هذا كو وين هذا كو يرها هذا هل كود كود مرة يو إن يجو إيش كو هيان وأي شهيان والدولت ده هاد بتهاجن أي لطليان وأي سلا يسهل يلا يده هذا وهاب كاسي لا إيه وايد ضد بدنو قرن يا ترى وحنا نكاد لإنه ضد بدنو أقون ولا بتشرى أو قرن يا مركا إن أي ضد كو دنتو ده قرتان وودن كو ده كنترول كيزة أي عنكو هين تا كو إليان وأي دولت دلفت إذا أنتي جهيان سلاي ساو حلو نوقو قبته إذا هذا نشر الرجال. أدب دو جو مهتصنت هاي داوديلين تسوى حن كسر جب جبيننا برامج كحوكسيد ومرتيو جوها حقيقة حنا نضح والله هي ديجان كحسب جوادني برامج كنوحيد للسعود سيني يعني وحمسة حيدلنا عكمر ردنا وحيق الغيب غاتي إنجنر عبد الرحمن قاعر ويا فرسمدي عبد الرزاق عثمان دمانتين يا دمانتو حد كلها في السيدة هي نبتكلي. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي. متكيش سما. ما شاء الله. سامح ما عزكش بسيط. واحد كوش بتحيل مفرم. طبعاً دولار بات كوش بنكرتها. شنبات كوش بنكرتها. شنية توم بات كوش بنكرتها. لبات هم بات كوش بنكرتها.